jaamacadda bariga afrika farceeda buuhoole ayaa muraajaco muddo shan bilooda loo waday ardayda dhigata dugsiyada sare ee samatar baxnaan iyo haw secondary school ugu soo gabagabaysay hoolka shirarka iyo xafladaha jaamacadda bariga afrika. munaasabadan waxaa kasoo qayb galay guddida xidhiidhka jaamacadda bariga afrika farceeda buuhoole iyo ardayda dugsiyada sare u saartay macalimiintii muraajacada waday maamulka jaamacadda bariga afrika, waalidiin iyo ardaydan iyagu muraajacada loo sameeyey. ugu horeyn waxaa halkan ka hadlay oo muraajacadan jaamacadda u qabatay ardayda dugsiyada sare ka warbixiyey axmed boos akabe, guddoomiyaha guddida xidhiidhka jaamacadaha iyo dugsiyada sare. guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda bariga afrika ustaad cabdulaahi cabdicasiis ismaaciil garaasoofe ayaa madasha ka hadlay macalimiin iyo arday xafladdan iyana lagu casumay ayaa hadalka lagu soo dhaweeyey. muraajacadan jaamacaddu ay qabatay ayaa waxay ugu dalay inay kor u qaado tayada waxbarashada ardayda dugsiyada sare si ay guulo u gaaraan imtixaanada jaamacadda iyagu kusoo foole. ku saabsan waxaa la yidhaahdo ardayda dugsiyada sare waxay deegaanka uga tegayaan sababaha keeni kara iyo sida loo xalin karo arrinkaasoo runtii aan idinku bogaadinayo sida fiican ee quruxda badnayd aad nagala qayb qaadateen. fikradiinnana run ahaantii waxay noqdeen fikradii ugu fiicnaa islamarkaa ay qaadatay jaamacaddu. taa iyadoo ka duuleysa waxay kaloo jaamacaddu research ka samaysay ardadii sanabadii hore ka baxay deegaanka islamarkaana aaday waxaa la yidhaahdo gobollada dalka ay ka mid tahay xamar, hargeysa, boorama ay qiimeyn ku soo samaysay waxbarashada ay ka bataan qiimaha ku baxa aqoontooda heerkay gaadhisan tahay. insha allah haddii alla idmo waxaa warbixintaasoo dhamaystira inoo soo bandhigi doonaa guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda insha allah haddii alla idmo. ee qodobka haddii aan ka gudbo arrinta warbixinta jaamacadda, jaamacaddu si adag soo jeeda waxaa la aasaasay waxaa la yidhaahdo sanadkii 2011-kii waxaa ka baxay ilaa saddex dibacadood iyo dufcaddii afraad oo sanadka ka baxaysa haddii aan la idmo. jaamacaddu waxay bixisaa lix kuliyood ayay bixisaa. kuliyooda ay bixisa waxaa idinku lodkiinan ama dufcaddiinan waxaan filayaa dugsiga sare ee samatar baxnaan waa dufcaddii 12aad, halka dugsiga hawd aad tihiin dufcaddii 10aad. marka la ysku kiin daro totalkiina waxaa tihiin dufcaddii ugu badnayd ee buuhood loo soo baxay. xagga mukhaalafada iyo wada shaqaynta waxaa idinka muuqda bisayl badan. bisaylkaas waxaa aada uga muuqday xafladdii iyo habkii maamuuska lahaa ee xafladdii hawd ay uga soo qayb galeen ardayda reer samatar baxnaan. qolada reer samatar baxnaanna sidaasi la mid a baa iyana ay ugu maamuusi doonaan walaalahood oo dhigta dugsiga hawd. talaabada aad bilowdeen sanadka labaad waxaan rajaynaynaa inay halkaa ku wada qabsadaan oo weliba waa lagu dayanayaa ee dugsiyadii inaga jiray degmooyinka ay inoo yimaadaan xadhiidhanka iyo warwel iyo magaranaysa baldhacaba laga soo bixi doono iyo intaba inaad talaabadaad horseedaan. waxaan kaloo doonaynaa inaad horseedaan talaabo taariikhiya oo laydinku xusuusto. mid anigu waxaa ka mid ahaa ardaydii sanadii 2011 ka baxday dugsiga haw secondary school. run ahaantii waxaan odhan karaa fursadda ama opportunity-ga aad hadda haysataan maanan haysan. maysan jirin cidna daba gasha, maysan jirin cidna tidhaahda muraajacadii samaynaynaa, maysan jirin cid noo timaada oo nagu dhiirigelisa inaan imtixaanaadka iyo wixii la mida aanu ku guulaysano. taas waxaa la odhan karaa jiilba jiilka uu ka dambeeyo uu ka fursad wacan yahay. laakiin haddana dhanka kale marka loo eego jiilba jiilka ka horreeya waxaa la odhan karaa dhalinyarada way uga dadaal badnay dhanka aqoonta oo waxaa la odhan karaa kuwa fursadaha haysa ba haddana ka dadaal badnaa. markaasi deegaankeena marka lagu soo noqono waxaad ka helaysaa macalimiinta wax ku dhigee freshka lafteskoodakii adoo sanadkii aan iska khasaarayn oo jaamacaddii baranaya oo sanadkii kaa baxay ba haddana macalimiintaada dhalinyarada hadda waxaad ka helaysaa fresh. waa janis deegaankaaga keliya aad ka helaysa, waa deegaan kalaada ka helay. laakiin macalimiinta deegaanada kalead markaad wax ka baranayso sadoka daqiiqii kugu jiraan xiisada ama halka saacba kama soo qaado baa kugu dambaysa baahe kugu dambaysa. runaantii waa janis aada u muhiim ah maanta inaanu haysano dhalinyaro wax kasta inala fahmisa waa nimcooyinka ilaahay loogu xamdi noqo. markaan daraasadeeyey aan ku hoodle ardayd waxay ugu arday daraasadeeyey waxa ii soo baxday ardaygu waxuu ka baranayaa inuu shaqaysto. maanta ardaygaas jaamacadda galo
وهو الرابع إنه شقيس تحف ذكمان مقالين كنا واحد نقف في عين هذا بوصل نقطة هذا محوها مقالك على نقطة جانس كي واحد برشة جانس كي شقنا كسيه إنك قال لك جانس كي شقنا ولا نو يريه هذه مركعة جامعات وعيلات ما تبرشعت أو أي جودي سماي صاتو أو أي شركة هم مقالة يا محوها هاي لهم مقالة أي لحية دو أي ترى هذا ما يسكون حدا مركان هاي نكية شغلة دوري محوها بخارك أما شركات هاي استي هي أرض جا أبوية هنكا ترى هو حكبة حياة مك أي أرض بدل تكتم أرض جا صار هو كل خصبة عنا هي إنه جامعة دو سقط شغلة ما تيجي قدوميها جامعة برج أفريقيا يقدر الحرير كجامعة برج أفريقيا دوشية السرعة يهلك الشهادة الشرفية وحقوق دوشية معلمين تيجوا براجع عدن أول ذي أعداد دوشية السرعة يأعداد ذي لوجرت هنا يقدر دالين أنت وشرين براجع عدني وقدما تيجي جامعة برج أفريقيا فرع هذا بوه الله يهات وحي وده دال حقوقنا لنا عوض برشدة أي كروجوك هذا الشيء أعداد دوشية السرعة هي معلمين السرعة الدين يكوي على قبلك waxaan haatan jaamacadda laga dareemay isbeddel baa dhinaca waxbarashada waana soo saaray lecture wararka fiish gacalmiga Ismaan News magaalada Buuxoole